www.radiobanca.com. تربشكا كتاقن طول مومبان حبيب والبتا ولي جعل باي تبتوي تاليو تسموي وانايا تبالا داي ان علي كسولو ان مركورة دالك النوروي يو ان شبكة دوربان تا علنكا دوت كوم واد ما سنتين وان دوهي أدبان ما سنتين ان وجيت كسفر كاغ مغالا دوصلا ان محنو شي كرتا سفر كايغان مغالا دوصلا ما تاك سو غاري وسفر غاوان او نو تاك غالي مرشد سومالي دا كنون ودكنا نوروي ايو مغالا دوصلا inaan soo salaamo soo gaarsiyo macnaha fankayga dhaqanka dhaqameed aan doonayaa inaan markooda farxin howlasha magaalada Oslo insha Allah hadoo leeyda en maalinta barito ahayaan waxaan u maqalaa in aad show igu weyn aad qabanayso en maxaad ka rajaynaysaa in showgaas uu ka soo baxo en waa runta waxa soo sheegtay bar insha Allah hadoo leeyda waxaan qabanayaa show magaalada Oslo dhexdeeda waxaan rajaynayaa dhamaan in bulshada kun bulshada Soomaaliyeed ku nool waxaan ku raadayaa magaalada Oslo ila isku wada arko la isku lana imaado lana wada dhaantay in badan dhaantay waa hore ugu dambeysaan baan leeyahay dad badan way maqaar ku taay wala dhaantayade ila wada dhaantay rajaynayaa bar insha Allah hadoo leeyda en Cali waxa tahay en fanaan weyn oo tardar ku soo galay en fanka en adad yarano taabato mid kamida heesaaga waliba taa ugu jeceshahay en inaad bal laba eray en shirkadda warbaahinta calanka aad meeshaan ugu soo gudbiso waad mahadsan tahay inkastoo ku fiican tahay dhaantada inay gabdhihii weli inta iska horbaadan la tumo haddana muqaal ahaan haddii la yidhaahdo dhaantada ay tahay dhaantee tarbushka ka taagan tulmuumbaan habeen walba taa waliyahay jacayl baa i tabto i taaliyo tismooy wanaya tabaaladay aad baad umahadsantihin Alanka.com